maareeyihii hore ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, haddana ah afhayeenka golaha abwaanada, cusmaan cabdulaahi guure oo ku magac dheer abwaan guure, ayaa soo booqday midow bulsho dhisa dhulkaaga oo ah dallada gacanta ku haysa dibudhiska wadada u dhexaysa Gureceel iyo Dhuusamareeb. Intii uu joogay goobta uu dibudhisku ka socday, waxa uu abwaan guure hadba dhan ka eegay shaqada socota iyo dadka gacanta kula jira dibudhiska wadada. waagii hore waxaan maqli jiray xaasid oo xoog gabeel, hadda xaasid ma jira oo haddii la guuro waa taas dadka laamiga karinay xooggoodii ku tabarucaan wadada. Xilliga qoraxda kulaylkeeda arkay oo maars kulaylkan bisha maarsa lagu jiro ayay karinayaan laami ayuu xooggooda ku tabarucay. Marka hadda waxaan leenahay xaasid oo xoola been, sababtoo ah xaasid oo xoogga beel maahano, hadda xooggii waa la huray, xoolihii waaye waxa dhima. Marka xaasid oo xoola beel ayaan leenahay, haddaad xoolahaaga ku bixin haddii alla guro hawsha halkan ka socoto. Tawfiiqda allahna waafaji. Waa howl qofna uusan inta badan rumaysan karin in dhisna hay-ada iyo dowladda iskaashada mooye aysan cid kale ka bixi karin, haddana ku socota iskaashi bulsho oo baraxla. Macalin Daahir Farsi oo ah gudoomiye ku-xigeen ka mid oo bulshada dhisa dhulkaaga ayaa abwaan guure ku soo dhaweeyey inuu weeraryo ku cabiro dareenkiisa iyo sida uu arko dibudhiska wadada. Waayah bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan taagannahay meeshii ka socotay shaqada dhismaha laamiga u dhexeeya Gureceel iyo Dhuusamareeb. Maanta waxaa nagu soo booqday abwaankeennii weynaay abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo runaantii ka mid ah abwaanada aqoon-yahanada dadka deegaanka kasoo jeeda, runaantii dadka ugu firfircoon ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno deegaanka mar kale. Waxaan leenahay abwaan soo dhawow insha allahu, bal isaguna ha nala wadaago aragtidiisa. Deeq lacageed oo gaaraysa $1,000 ayuu abwaan guure ugu deeqay dibudhiska wadada. Waxaase aada soo jiidasho u lahaa habka uu abwaanku uga hadlay dibudhiska ku socda wadada xiriirisa Gureceel iyo Dhuusamareeb. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay wadadan inaan soo arko iyo dhismaha ka socda iyo hawsha ka socota. Soomaalidu waxay dhahaan iluu waxaysan arkin uu uur adag. Xaqiiqiyan intii wax badan ayaan maqlaya haddii alla guuroya wadada dhismaha ka socota, hase yeeshee maanta markaan indhahayga ku arkay waxaan filayay ma in waagii shiinuhu uu dhisay haddii alla guuroon sidii oo kale inay u dhisaan maanta dhallinyaro Soomaaliyeed haddii wax la fili karay ama la rumaysan karay ma aha. Qof aan arkinna ma rumaysan karo wadadan inta ay soo dhiseen haddii alla guuroon dhallinyaradan isxil qaantay wax la heli karo maan sida ay u dhiseen wax la malayn karana maaha. Qof aan arkinna ma rumaysan karo. Waxaan leeyahay qofkii maanta Ilaahay wax siiyey fursad uu haystaa ha ka faa'iideysto wadadan. Wixii aad ku bixidaa waa sadaqa jaariya ah oo aan weligeed kaa dhammaanay. Masaajid adigoo dhisay, adigoo wadadan dhisay, maanta waxaan ajir badan wadadan wixii aad ku bixiso, sababtoo ah baahi masaajid ma taagna. Laakiin wadadii ummaddu isu mari lahaayeen ayaa burbursan oo meel ay maraan dadkii ay ilaayihiin. Wadaduna waxa waaye qayb ka mid a nolosha, waxaa la yidhaha kaabayaasha bulshada ta ugu weyn waa wadada. Markaad soo marto wadadan inta burbursan oo aan weli la dhisin, rafaadka iyo silaca iyo dhibaatada dadku ay ku qabaan wax la qiyaasi kara maha. Qaybtan ay dhiseen haddii alla guuro yahay dhallinyaradan midow bulsho la baxay, markaad marayso ayaad iloobaysaa rafaadkii aad soo marto oo dhan. Hase yeeshee waa kiilomitir yar yar oo weli haddii alla kuroon yahay markaad saacada socoto ilaa 4 kiilomitir markaad socotay kaa dhammaane. Waxaan ummadda Soomaaliyeed intii waxaysata ku baraarujinayaa maanta waxay haysaan wadadan inay ku bixiyaan, sababtoo ah sidii loo dhisay berigii hore ay bilow ahayd ayaa loo dhisay. Hadda inta lasoo dhisay dhammaan, haddii loo dhiso maxaad u malayn kartaa? Waxaad isaga soconaysaa Dhuusamareeb iyo Gureceel daqiiqado kooban adigoo haddii alla kuroya wada nadiifa haysta.
marka dadka deegaanka ka soo jeeda ee Ilaahay wax siiyay wa beer aqire ah hadii Alla ku roon wadadan waxa kula baxay aniga maanta waxaan hadii Alla ku roon yahay rabaa halkaan inaan ku bixiyo lacag $1000 ah tabar ay iga tahay hadaan heli karo ka badan ayaan kula bixi lahaa marka cid kasta oo waxaysato waxaan ku talinayaa meeshaan inay geliyaan waxa la yiri ummadii dadaasha waxay doonto ma weydo hadii aan dadaalno wax walba waa qabsan karna marka dhalinyarada hadii Alla ku roon halkaan isu xil qaantana waxaan leeyahay Ilaahay idka abaalmariyo wax ka wanaagsan oo aad qaban lahaydeen maanta ma jirtaan aaminsanahay marka Ilaahay ayaa abaalkiina gudi kara Allah idka abaalmariyo cid kastoo wax la baxaysana halkaan ha kula baxdo waa sadaqa jaariya ah waa anfaca dunyo iyo hadii Alla ku roon kay daaqiro marka fursadaas inaan la dayicin oo hadii Alla ku roon yahay wadada dhismaheeda maanta sida quruxda badan u socod laga qayb qaato ayaan ku talinayaa waxa la yiri ruuxii samaan fala samaan waayi maayo samaanta uu sameeyaa rabbi sama ku siiya marka samaanta aad samaydeen Allah idinka abaalmariyo ciddii wax ku darsatana Ilaahay ka abaalmariyo waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.